السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ولا له قال إي ورم عفناتكين وحرجينا إنا نبت آوذ قطين وحرجينا قفل بإنو أدون وحرجينا يا قفل بماش أدون كد على ذي سوك جو إله ورغ ميل خير خطة أو بركيسان ميل إله وحفتي أسوي أولادس ولا ليس أولادس والدين ديس إنتي يعني مسلمين قفل بماش أدون كد جو إله ورغ ميل وكوقان عسيها يا رب العالمين. انتي حنوسنا نسأل الله عافية عافمات تام انتي عافمات قبتنا الله عافمات قوضة وزيادية انتي يعني عافمات قوضة الله وزيادية حنونك انا انتي حنوسنا الله حنونك اولي قدام لا فربضا انتي اولاتي ست الله اولي اولاد اولاد خير خبطة وبركي سنو عافمات قبان انتي اولاتي سنن يا رب اله اولاد اولي اولاد سي سدق دق اه يا رب اولاد خير خبطة وبركي سنو عافمات قبان يا رب العالمين سي يا رب العالمين سدق دق اه نقصي اله وكون قانعي أدون كان هدي أولاد وصو قرن يا رب قانعي قدرت هذا وصو قدرت قانعين كذلك دائما قلبي بوض قانع كذلك فرحة وزيادة يا رب العالمين. قفل بوح وتبنى وقلبي يسكجر الله أرمي قفل بريوين كيس الله أرمي يا رب العالمين. انتي أولاد كحنون سنتها أولاد الله وعافية عافمات تام الله أصي عافمات وحنون كدنبين إله أصي يا رب العالمين. انتي الدين الغليه دين الله كبحي سهلا صقرا الله أغلقه انتي مرغيسان مرغض الله كدرقاد انتي كربيسان كربض الله كفير قفل بحق التبنى وقلب دي سكجره وخير يا رب صدق دك وكان يا رب العالمين. ولا لهن فلسطين الله أغرقار لباطل الله كقاده ابك الله كدرقاده يا أرحم الراحمين ما انتوا جمعة إلى ربه الرحمن قفل بقلب دي سوحي كجره وخير يعني وخير ورجينا انت سوسن الى رب الرحمن وما انت اسمي يا رب العالمين. قفل بقع ما قو هورتض الى وقع ما بيس ابرها قصو علينا اصو وحي وقادر بض الى رب الرحمن واقبل يا ارحم الراحمين. امين امين يا ارحم الراحمين. ما انت ذكرك ان كات لين ساوجدان صلي النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قضاء له ايو وح يعني قصوينك ولقل كل ماء وحيانه ونكسنا ولقل كل ماء يا رب ما انت اذا ان الله سوى ذاك وحال كان اذن كلا وذاك وبإذن الله واحد الاحد قصدين اوه ريس وقصوينك والله هدي وقت او نو سمح لبدا باشي لان هدي وقت او نو سمحين هل حبك لي ايان كاريقاننا هل كالانا باتو ايان كاريقاننا بإذن الله واحد الاحد. marka hore aan ku soo hormarno qisada ugu horeeyso waxa way waxa ka sheekeynaya nin waqf nin ah ayaa ka sheekeynaya wuxuu dhahay saliga nabi kaleey salaatu salaam waxa uu la qaybsaday nolosheeda qayb kamid ah yani qayb xataa ma aha yani nolosheeda dhan waa dhaqaaq walba aan dhaqaaqahay meel walba aan aado wax walba aan sameeynaa xanuun haduu jirkeeyu ku dhacay yani xanuun haday igu dhacaan hadii awlaadeed ay xanuunsadaan xaaskayga haday xanuunsato meel markaan aadayo markaan shaqo aan cusub aan galaa yaxni waa nolosheeda dhan saliga nabi calayhi salaatu wasalaam wax kale la jiran wax kale ma isticmaalin alxamdulilah. saliga nabi calayhi salaatu wasalaam waxaan bilaabay anigoo weli guursanin oo wiil dhalinyaro ah ilaa aan guursaday ilaa aan awlaad yeeshay ilaa waqti xaadirkan saliga nabi calayhi salaatu wasalaam marna kama tagin maadaama uu nolosheeda u yahay nafteyda meel xataa haddaan galaayo saliga nabi calayhi salaam afqas ayaan ku hayaa yacni hadal maala yacni afkay kama soo baxaayo waxba haddaanan haynin shaqada inta aan haynin shaqada intaan jiro guriga markaan intaba saliga nabi calayhi salaam afkay kama haa sababtoo ah guulahayga iyo horumarkayga meelihii aan ka gaaray dhan waxaa sabab u ahaa saliga nabi calayhi salaatu wasalaam. awlaadeed hadday dhibaato ay lasoo kulanto aniga xaaskayga intaan laba rakacad aan soo tug intaan soo weyso qaadan oo laba rakac aan tukano waxaan bilaabaynaa in aan ku salino nabigeena calayhi salaatu wasalaam siiqa khaas ahna ma sheegan qofkaas laakiin wuxuuna dhahay saliga nabi calayhi salaatu wasalaam bis ah yacni maadaama saliga nabi calayhi salaatu wasalaam kulligiis uu kala daran yahay oo uu kan ugu fiican oo yacni ciyow lagugu aqbalaayo ciyow lagugu keenayo wixii aad dalbatay ciyow yacni aqbalkiis asrac uu ka yahay kan kale saliga nabi calayhi salaatu wasalaam bisiiqa alibraahimiya
marka waxaa way wuxuu dhahay ilmaheega dhibaatooyin markay la soo kulmaan, ilmaheega markay dad soo dhibaan iskuulka ay aadaan, waxbarashadooda markaan arko inay liidato, markay xanuunsadaan, intaba waxaan isticmaalay saliga Nabi Cali sallallahu alayhi wasallam ilaa maalin maalmaha ka mid ah oo ani aad iyo aad aan u xanuunsaday. Xanuun daran ayaa i qabtay, xanuunkaas oo yacni xataa sariir uu i dhiga, heer uu sariir i dhiga. Anigana xilligaas maadaama aan saliga Nabi aan isticmaali jiray, waqtigaas saliga Nabi Cali sallallahu alayhi wasallam waa ka habsaamay, ma aqaan waxa iga habsaamay, wax baan ku mashquulay, adduunya baa i mashquulisay, waan ka habsaamay. Kulley waxay ahayd masaj badan waa la iisoo diray, waxba waan fahmi waa ilaa aan ka xanuunsaday. Markaan xanuunsaday ayaa ogaaday in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ileeyahay ku soo laaba meeshii aad joogtay, ayaa ka dhaqaaqay meeshaad usoo laaba. Markaasaan waxaan bilaabay in aan anigoo siduu u yaalo xanuun daran isbitaaladii dhan layga soo wada deeriyay, muddo waxay igu qaadatay xanuunkaas 2 bilood. Alxamdulillaah wa shukrulah. Ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu watacaala wuu isoo xasuusiyey wixii uu rabay inuu isoo xasuusiyo. Yacni masaj noocyaal badan ay kuugu imaaneysaa, masaj uu badan yahay anwaac ay kuugu imaaneysaa. Haddii aad wax fahmi weysay waa lagu laba jibaarinaa, xanuun aa lagu keena. Marka hore waxyaaba yaryaraa lagugu bilaaba masajka, haddaa fahmi weysad xoogaa waa lagu soo kordhinaa, haddaa sii fahmi weysad marka dambe waxaa waaye gantaalkii ugu weynaa aa lagugu soo dhufanaa. Haddii aad fahmi weysad soomaa horaa ugu dhaqaajinay bis waay koraa u baxe. Marka haddii aad fahamtidna alxamdulillah waa. Marka ninkan wuxuu dhahay aan waa fahmay, waxaan bilaabay, waxaan dareemay in nuqsaan uu igu jiro, wax jirkayga bartay oo aan sameyn jir in aan waayo. Kadibaan waxaan soo xasuustay saliga Nabi calayhi salaatu wasalaam aan ku celcelin jir oo nolosheyda ahe in aan dhaafay muddo bilo ah, bilooyin ah oo adduunka iga mashquuliyay. Kadib waxaan bilaabay in aan ku saliyo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam anigoo jiifo, jiifka aan ku salay. Waxaan dareemay in aan hadda dhaqaaq aan bilaabay, muddo wiik markaasaas u waday dhaqaaq aan bilaabay, muddo 2 wiik 15 beri kaamil markaasaas u waday, qof xay ah oo nool oo caafimaad qaba. Intaan noqonin horta, intaana noqon qof xay ah, markaan waday muddo wiik ah ayaan waan riyooday. Riyada ayaan waxaan ku dhex arkay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo dad badan oo saf ku jiraan meesha wada taagan, oo anigana aan ahay qofka ugu dambeeya aan ahaa rasuul, oo ani maxaa ugu dambeeya dadka. Qof walba oo imaado gadaasheed imaado waa iga hormarsiisaa, ani maxaa ugu dambeeya aan ahaa. Waxaa la dhahaa wax oo adi muhiim kuu ahaa oo noloshaada muhiim ku ah, noloshaada dhan ku qurxinaa ayaa ilowda, saas daraadeed ayaa gadaal u mareysa. Markaas kadib waan soo kac, hurdada waan ka socotay. Haddana 2 beri kadib hurdada waan ku laablaa. Markaan 2 beri kadib haddan riyadii arkay, isla riyadii ayaan arkay, laakiin tookadan waxaan ahaa dadku ugu horeeya, safafka ugu horeeya aan ku jir. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dadku wuxuu korkooda ku shibaayay biyo ayuu korkooda ku shibaayay, anigana biyo ayaa korkeyga lasoo shibay. Waxaan ahay rasuulullah, aniga meesha xanuunka iga haaya gacantaada iga saar si xanuunka oo iga dhamaado. xanuunka ahee jirkeyga kala hadduu urooya, laakiin xanuunka si uu iigu dhamaado rasuulow, gacantaada oo barakeysan iga saar si xanuunka dhan oo iga dhaaf. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam biyo ayuu gacantiisa kusoo shubay, biyahaas waxaan u malaynaa inay ahayd oo dhahay maa u kowfar. Dadkaas meesha joogaan waxay ahaayeen dad daawamin saliga Nabi calayhi salaatu wasalaam oo xanuunsadeen xanuunka aa laga wada daweynaya. Marka anigana waan ka mid ahaaday, marka meeshii oo xanuunka ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam biyihii ayuu soo qaaday, saas ayuu iga mariyay xanuun. markaasaa igu dayay maantaas markaan soo kacay, waxaan kusoo kacay caafimaad fara badan qofkii aan ahaan jiray. maantaas ayaa igu dambeysay in adduunya iga habsaamiso saliga Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. waxaan kusoo laabtay in aan ku saliyo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah dhikri haddaa hal mar bilaawdid oo aad joojisid dhikrigaas, xaqiisa ku qabana ishiisa ku qabanays sida loo fahmi kara yacni alasax, ishiis ayaa ku qabanaysa, xaqiis ayuu ka rabaa dhikrigaas. wuxuu ku leeyahay maxaa iga tagtay, maxaa ii ilowday, dhikrigii aa ilowday aa xoogaa waa lagu xanuunjinaa. si aa ugu soo laabtid dhikrigaaga oo ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa aa ugu soo laabtid, ilaahay subxaanahu watacaala qof uu jecel yahay kali ayaa loogu soo celiyaa xuskiisa uu kusoo celiya oo isu soo xasuusiya. xanuunada jirkeena marmar haddaa aragtid waa imtixaan, waa signal, waa ishaaraad yacni
messages lagu soo diray waa qisadan ugu horeeyso meeshaas ay ku dhamaatay. Qisadii labaad, ninkan wuxuu ka sheekeynayaa wiilkiis yaraa, ayuu ka sheekeynayaa cunug yar ayaa ii joogay dhahday xilligaas. Hadda laakiin wiilkay wuxuu dhahay iskuul ayuu dhiganayaa, qof weyn waa cunug yar. Markaas laba jir saddex jir meelahaasoo ahaa cunugiisoo u joogo caafimaad oo u qabay. Cunugii mar walba waxaa arkaynaa asagoo miisaankiis maalin maalinta ka dambeysa miisaankiis hoos u dhacay. Cuntada ma cunaa, cunugii jiifle uu jiifaalay, bas cunto ma cuno, caano ma cabo, biyo xataa ma cabo, uu iska jiifaa meel lagaha meeshii kale aan garan weyn. Miisaankiis maalinba maalinta ka dambe wuu sii socdaa, miisaankiis hoosoo usii dhacayaa. Dakhtarba dakhtar saa u geynin. Ugu dambeyn dakhtarkii markaa u geynay laba jeer saddex jeer saa loo geynaa, kii u dambeeyay laba jeer saddex jeer. Maantii ugu dambeysa wuxuu dhahay cunugan yacni wax hawo ah, cunugan wax oo yacni oo laga leeyahay ma jirto, hawo laga leeyahay yacni inuu sii joogo nolosha, inuu kusii noolaado, inuu adduunkaas sii joogo lagama yaabo. Cunugeena cunugaaga saasoo markaas dakhtarka saasoo isoo dhacay, yacni negative oo isoo sii cunugeyga iska soo batay, gurigaa imaaday, wejigeyga dhan ugu bedelnaa. Cunug hooyadiis waxay dhahday maxaa ku dhacay cunug, maxaa dhacay, maxaa lasoo dhacay, dakhtarka muxuu soo dhacay. Anigana wuxuu dhahay waxba waa ka qarin, waa u sheegay saasoo aan soo dhahay. Wax dhici kar ma dhaheed, ilaahay ama u dhahay. Bas waxay dhahay hooyadiis cunug waxay qabsatay, cunugay qabsatay markaas, cunugay qabsatay waxay gelisay laabteeda gelisay, waxay ku akhrisay saliga nabi calayhi salaatu wasalaam, bisiiqal ibraahimiya wallaahi alcadiim, beerna ma sheegayo. Dhahay ilaahay iga sare ninkan uu hadda ka sheegayo. Wuxuu dhahay wiilka markii ugu horreysay oo hooyadiis laabtiisa gelisay oo ay ku akhrisay saliga nabi, gacanteeda midig ay ku tufeysay saliga nabi calayhi salaatu wasalaam, haddana waxay ku tufeysay gacanteeda midig suuratu isla markaa suuratul faatixa ayay ku tufeysay toddoba jeer oo suuratul faatixa ah, iyo saliga nabi calayhi salaatu wasalaam bisiiqal ibraahimiya oo toban jeer ah, mar walba maalintii intaasoo jeer intay cunuga soo qabta ay ku tufeysay, asagana way ku tufeysay, gacantana way ku tufeysay, qorka dhan way ka marmarinaysay. Wiig ma dhammaanina oo dhah wiig waxaa ka dhinnaa hal beri, wiig soo sideed barma hal beri ka dhinnaa u dhah. Wiig maalintii ugu dambeysay jimcada aheyd cunugii isbeddel farabadan aan ku aragnay. Cunugii tartiib indhaho soo furtay, cunto inoo cuno bilaabay, cunugii caafimaadkiis tartiib tartiib ugu soo laabtay, cunugii asaga ahaa oo la dhahay adduunka laga hawl yacni adduun inuu sii joogay loo maleynaa, ee cunugan bas waa cunugan intuu ka dhacla lahaa. Cunugii alxamdulilah sidii ayuu caafimaadkiis kulli ugu soo laabtay. Cunugii asaga ahaa iskuulooba hadda dhigtaaba waa qof weyn oo iskuul dhiganaya oo toban jir ah, maasha allah tabaarakallah. Marka saliga nabi calayhi salaatu wasalaam maca suurat alfaatixa lishifaa kifaaya inuu ilaahay subxaanahu watacaala suurad suwar ka mid ah inuu ku tilmaamo in ay caafimaad ay keento. Ilmaha yar weliba waa zaa'id, ilmaha yar haddaa ku aragtid xanuuno toddoba jeer ku tuf, gacantaada midigna ku tuf, korka dhanka marka ka marmari. Maasha allah tabaarakallah, isbeddel fara badan aa arkaysaa cunugeena. Maasha allah tabaarakallah, sida ayuu noogu caafimaadayo dhaa. Saliga nabi calayhi salaatu wasalaam isgaarso ma aha, wax yar ma aha. Saliga nabi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo dhahay waxaa ku helayseen caafimaad, arsaaqdiina waa idinku waasacayo, ilaahay idinkaga dhigaya, murug kasta kurbad kasta idin haysa ilaahay wuu idinkaga bixirayaa, guurka wuu idin fududeynayaa, arsaaqda wuu idin waasicinayaa. Intaasoo dhan ayaa lagu helaa. Marka ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa in intii xanuunsan caafimaad taam uu siiyo biidni illaahi waaxid alaxad, xanuunkan dambidhaha fara badan ilaahay uu ka siiyo. Isku daweeya isku dikriga ilaahay, waxaan ilaahay idinkaga baryaa in ilaahay caafimaad degdeg intii xanuunsanayso ilaahay caafimaad degdeg ah uu siiyo. Caruurta yar ilaahay caafimaad degdeg inuu ilaahay siiyo, qof walba qalbigiisa wixii ku jira ilaahay oo u rumeeyo. Dikrigeena halkaas ayuu ku dhamaaday saliga nabi calayhi salaatu wasalaam. Dabcan qof walba dikriga nabi calayhi salaatu wasalaam saliga nabi wuu yaqaanaa, laakiin anaga waxaa naga tahay oo kali ah litadkiir, lisoo xasuusin oo kali ah. Waxaan rajaynayaa inaa kulligiina akheer caafimaad aa idinku qabtaan, inuu idin soo gaar videogan addaal cala alkheyr kafaacilahu. Mar walba waxaa idinka rajaynaa inaa sheer garaasaan videoyada si dad dhiban oo dhibaato ku jiraan oo dhibkaas oo ugu baxo biidni illaahi waaxid alaxad. Aan qaybsano mar walba aan qaybsano
مر والبا إنه إله سبحانه وتعالى نقدر أصحاب أهل الجنة أصل قيف سنة أجرك بإذن الله واحد الأحد آتي آت يا أمها سنتين هذه الله دمتم سالمين واستودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.